Ergooyinka ururada midowga Afrika, midowga Yurub, IGAD iyo qaramada midoobay oo dhawaan booqday galmudug ayaa muujiyay sida ay u taageersan yihiin hanaanka isdhexgalka wadahadalada ka socday dib u heshiisiinta. Ergada caalamiga ah ayaa war saxaafad ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin fursadda u heleen la kulanka dadka reer galmudug iyo xoogo ka siinta xaaladda siyaasada ee galmudug. Ergooyinkan ayaa kaga qayb galay magaalada Dhuusamare munaasabad ku saabsan tallaabooyinkii ugu horreeyay ee ku biirida ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee ku biiran ciidanka dowladda. Ergooyinkan wakiilada ka ururada caalamiga ah waxay dhiirigeliyeen wada tashiga lagu habeynayo dib u heshiisiinta galmudug ee la xiriirta mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa 4 bishan bilowday hanaanka ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay ugu biirayaan ciidamada dowladda. Ahlusunna Waljamaaca ayaa bishii December ee sanadii 2017 heshiis awood qaybsi ah la gashay maamulka galmudug. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa muddo bil ah ku dhawaad ku sugan deegaanada galmudug halkaas ay ka socdaan howlo la xiriira dib u heshiisiinta iyo qabanqaabada doorashooyinka dhaca halkaasi. Cabdi Axsan Guuleed, Shabeelle.